بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. مارك هوري وحا مهد علينا يا الله سبحانه وتعالى. مارك إكتا أصحابتي إذا كو حيران شانال كيغا إلهان كوكين وولاشين إلهان أسد عالي مانتو حاني ودا بيتسا دان قروح ذا بدن لأو جديد مقايد لغا مسو قدين أنيغا أيا سمييي سيدان قروح ذا بدن لغا صوب بحضي وحاواي عادي أجل عسانتا ووجي دا مركان قاعدة يجلي عيد وكدريمي كرتا ما شاء الله تبارك الله. انت محي هيتو قرشك مقاعد كاغ بحي الهاي او اد عرورتو بيتسو دل بالهيت قرغ هذا سي ترتيب وغو سميسو اديغ وكا تحدي راي محي هيتو عرورت هذا اي محي هيتو دقال هذا اسلا مركاسنا عرورت هذا ميتا اسيني سيد اي ميتا سوق لغا سوق قدي اسكو بروتين ماهان او ميتا غناعسي ايا لغا ربا لكن ستن بروتين ايا لغا هاي اديغ ايا قرغ هذا كو سميستي ما شاء الله تبارك الله. مرك فيديو جو بلاو يدمات كفاية ديسو يسيدا عن قصي يسيدا أي عن دبي أصحاب تي إذا مرك هر وحاو باهن هاي وحيال هدن أو عن كسمينا انتي ككوبينهين هذا بحنكو باهن هاي نسكيلو برأة نسكيلو برأة عانو iyo sokor. Hadda waxaan ku shubayaa 2 qaando oo sokor ah iyo waxaan ku daraa khamiir ama yeast si aad u taqaanid oo qaandada afkeed hore ah qaandada ma buuxdo waxaan rabaa inaan waqti sii oo ayada iska khamiirta kaliyeed waxaan ku darayaa 2 xabo ukun ah xabadi kale ayaan jibinayaa marka waxaan ku daray 2 xabo ukun ah waxaan ku darayaa wax yar oo saliid ah saliidan waa kala reebana hadhowna haafan ku darayaa si fiican iskugu qasaya asxaabteyda hadda waxaan isku qasayaa caanihii iyo ukuntii khamiirkii iyo maxay aheeto iyo sokorti yareed iyo saliidi intaasa marka hore isku qaseysaa si fiicanaan isku dhex gelinaysaa waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo cusbo ah waa ujeediin cusbadana ma badno haddana si fiicanaan isku dhex gelinayaa si fiicanaan u garaacaya kadib waxaan sameynayaa burka ayaan kusoo bilaabayaa asxaabteyda mar haddaa burka ku bilowday kan laguma qasi karo waa inaa gacanta la gishid oo si fiican u qastid haddaa mashiin ku qasanaysidna kaba si fiican marka hadda waxa waaye inaan si fiican u qaso oo kanna aan ka bixiyo asxaabteyda kan hadduu ku jiro kuuma qasmayso burkana ma qaadi karo marka waxaan sameynayaa hadda si fiican ayaan isku dhex gelinayaa nuskiilada burkana waxay ku noqonaysaa 2 xabo biidso khafiif oo jilcan oo soft oo maxay aheeto soo khamiirtana way ku noqonaysaa 2 xabana aad ayay ugu fiican tahay qiyaaska nuskiilo bur ah waa kana saana u jilcan tahay marka aan soo hagaajiyey oo maxay aheeto aan isku soo dhameeyey qasitaanka haddana waa kana waxaan sugeynaa intuu baaquligii kasoo khamiiro ay soo buuxsanto hadda waxaa sii gudagaleynaa waxyaalihii kalento aan ugu baahnayn biisadeena inaan ku qasanno waa kasaa cajiinka saas uu soft u yahay waxaan i tusayaa sida uu soft u yahay bacaafka usoo duubeynaa kadibna waan sugeynaa intay kasoo khamiirto hadda waxaan rabnaa inaan karsano suugadii aan ku samaysan lahayn cajiinka waa kaasa uu soo khamiiray laakiin intaan suugada iyo chickenkii aan ku shiilan lahaa aan ku dari lahaa intaan kasii samaysanayo waa iisii khamiiraya cajiinka halkan waxaan ku haysto waa ujeediin intan waxaan ku haystaa chicken steak ah oo sida dheer aan usoo jarjaray iyo yaanyihii kabsar aan isku soo shiiday iyo cheese mozzarella
arka. Marka hore intan ayaa isku soo shiilaya, haddana kadib waxaan shiilayaa sooskii ama yaanyadii aan ku waxaysan lahay. Meesha marka waxaa noogu jirto 5 xabo yaanyo ah iyo sooskeeda. Marka waxaan rabaa inaan alaabta isku shiilo oo isdhexgeliyo, si fiican u shiilato. Waxaan ku soo shubay maraq digaag, chicken masala iyo huruud. Intaas bas waaye isbeesida aan ku darayo, ma rabo inaan isbeesi badan ka buuxiyo. Haddana waxaan sameynayaa si fiican isku dhex gelinaya, waqti ha qaadato. Tartiib waxaan rabaa inay isoo gududato oo isku shiilmato chicken-ka. Dheecaan uu leeyahay, asoo dheecaankaasna ma u baahni. Marka waxaan rabaa inuu tartiib iigu shiilmo oo aan ka tagay. Suugadii waatana waa ii shiilmatay, way qalaysmatay, waa ujeediin sidaanay qaleel u tahay. Waxyaalo kalent inaan ku sii dardaro ma u baahna iidane. Sidaanaan ka rabaa inaan biidsada korka marmariyo. Chicken-kina waa kana qaleel u noqdo, wuu qalaysmay. Haddana chicken-ka diyaar u iya, waa ujeediin sida u soo gadutay. Hadda waxaan rabaa inaan kulligood ka baxsado. Sooski waa kana, chicken-kina waa kana. Intan waxaa noo yaal barbaroonigii iyo kabsar iyo basashii iyo jiiskii. Intana waxaan kusoo hagaajistay biidsada. Biidsada waan soo fidiyay, kadibna saxanka ayaan soo saaray. Sidaas ayna khafiif u tahay. Saxankana saliidaa soo mariyay, waa ujeediin. Khafiifkana waad dareemi kartiin hadhowti wax yar ee soo fuureysa. Intaas culays ugu fidan, laakiinse marka hore maxaa lagaa rabaa inaa khafiif u fidisid oo sidaas khafiif ay kugu noqoto. Hadhow wax yar iyadaa soo fuureyso, kadibna waxay noqonaysaa maxay aheeto biidso culus oo softi ah oo jileec, oo ilmaha saas markay u goostaan kaa cuni karaan. Biidsada mar haddii ay qaleel kaa noqoto adeeg, taas biidso lama dhaho. Marka hadduu isku soo aruuro in la saxanka hoos saliidaa ka marina, geesaha dhan wada gaagaarsii labadeeda saxan, midaa weyn midaa yar. Marka waxaan sameynayaa laba saxan oo kala duwan waaye. Hadda waxaan bilaabay inaan kusoo shubo dalac bilaashkii aan soo karsanay oo kakanka ahaay. Dalac bilaash oo biibii ma ahan, dalac bilaash adag waaye. Ama soos iska dheh, soos caadi haddaa haysatid oo waa ku samaysan kartaa, laakiinse aniga saana ku jeclahay. Alaabtan markii loo shiilo waxa waaye qatar waa lagama sheekeyn karo dhadhan siineysa. Kulligii anima ku samaysanay midka dhalada ku jiro oo diyaarsan, sooska dhalada ku jiro oo diyaarsan ma ku samaysanin. Sidaanaa u samaystaa biidsada. Biidsayaal kala duwan waan isoo gelinaya insha allah. Abaaya ayaa iga codsatay inaan biidso soo geliyo fiidiyoogan fiidiyoogii ku xigay. Marka waa kanaa suugada dhinac kasta gaargaarsiisa aan quruxda badan. Marka u wada gaargaarsiisid, haddana waxaan kusoo bilaabanaynaa chicken-ka oo noo diyaarsan asigane. Marka hore waxaan ku shubayaa jiis. Waxaan rabaa jiiska waxaan ugu hormarinayaa qaybna haddaan ku shubayaa, qaybna waa u dabamarinayaa si uu hadhowtine u kala dhidhicin biidsadaada, oo biidso kala dhacdhacda ay noqonin. Hadhow maxaa kusoo baxaysa markaa jaraysid biidso oo hadda saas u luxdid, xitaa maxay ahayd chicken-keeda khudaarteeda kasoo daadanaynin. Marka hore chicken aan ku bila jiisan dhexda u dhigay, haddootina khudaarta dhan iyo chicken-ka dhan markaan kusoo dhameeya, haddana jiis kala korka ka saara. Hadhow ma laga yaabo chicken-kaas aan hadda saarsaaray ama digaagaas inuu kasoo dhacdhaco. Marka sidaasay kaa caawinaysaa laba mar inaa ku shubtid jiiska. Biidsadaadan waxay noqonaysaa biidsi isoo jiidata oo qurux badan. Waa garatay inaan u malaynaya asxaabteyda. Marka hadda waxaa rabaa inaa chicken-kii isteega ahaay oo aan soo shiilay meel kasta aan wada gaarsiiyo si qurux badan. Waa kaasa kulli waa wada gaarsiiyay. Haddana waxaan rabaa inaan soo saaro barbarooniyaasha.
kala nooca hadaa rabin barbarooni ma saaranaysid, hadaa rabtid yaanya saaran karta, hadaa rabtid sidaas markaa chickenka u saartid baa haddana cheesecake kor geyn kartaa. Pizza horta markii la dhahayo pizza, pizza waa wixii kor aa ka saartid aa laga cunaa, laakiinse burka pizza ma noqdo. Sida aadi u qurxisid iyo alaabta aa ku shubatid ay ku xiran tahay pizzada dhan oo lagu sheegayo. Haddii aa wax brotiin ku shubatid waxay noqonaysaa pizza nafaqeysan oo wax brotiin la ku eh. Marka waatana asxaabteyda, xabadan sidaan aa ku dhameynay, barbaroonigi sidaan aa kusoo dhameeyay. Haddana waxaa rabaa jiis kaleento inaa korka ka saara, kadibna diyaar waaye. Waxaa lagaa rabaa inaad si fiican u wada gaagaarsiisid oo meel kasta chickenka uu kaa jiiska uu ku gargaaro si fiican isku gargaarsii. Waa kaas asxaabteyda. Haddana waxaa bilaabaya mid kalento aan saarsaaraya. Diyaar waaye saxankan. Saxanki kalentana waa kana. Marka hore waxaan ku bilaabaya suugada. Waataasaa suugadaada sidaas ugu wareeji. Kadib waxaa sameyneysaa jiisan saareynaa, haddana chickenkaas soo saareynaa. Haddana xabadan bisbaas waaye, bisbaas aan kusoo daray chickenkeeda oo border eh. Marka xabadan bisbaas waaye, ciyaalka ma cunayaan, laakiinse xabada kale ciyaalka ku bashaalaya marka usoo bislaato. Aduu ilaahay idmo. Waxaan ku shubay jiiskii. Hadda waxaa rabaa marka inaan soo saarsaaro yaanyo oo si wareeg wareeg ah aan usoo jartay. Waan saarsaarayaa asxaabteyda. Waa kasaa leleena u saaraya, saddex saddex xaba ii deeqaysaa. Chicken-kiina kana oo basbaas ku soo daray. Xabadan basbaas aan kasoo buuxiyay, laakiin tii hore basbaas ma lahayn. Waa kana asxaabteyda. Haddana waxaan ku darayaa barbarooniga ku darayaa, kadibna jiiskan kor ka soo saaraa, kadibna ovenkan geynayaa. Waana la joogayaa insha allah markaan soo dhameeyo aa idin tusayaa sida quruxda badan la ay ku soo baxday. Waatana ofinkii ku jirta kor iyo hoos aa kala geliyay labada xabo. Hal mar la isla geliya, hal marna waa isla soo baxeysaa. Waxaa sameyneysaa oo keliya inaa saxanka kale babadashid, hoos markay kaaga guduudato aa korna geysid, kor haddii kaaga soo guduudatana hoosna aa geysid. Sidaas waaye asxaabteyda. Waatana waan kasoo bixinay biidsadii quruxda badan ee kusoo baxday. Hadda waxaa sameynaya waan jaraya. Dhinaca rartida u jaran kartaa, hadaa rartid afar gees u jaran kartaa.
هذي كلام دان سيدان قروح ذي بدن لا وجرن كرتا أسحاب تيدا هذا نوع حاربا إنا صوصة سارة نسحنك بيتسا مركا قدينا ودريمي كرتا جلي عيدا يسيد أو جلي عصان تحي بوش بوش أتحي واتس تاس حياة تي بس بس كلهات ان تي عادي جهد او بس بس كلهات ميدي بس بس كلهات نواتنا او تماتا ده انكو داري تن احد جراي واي وكان اصحابتي ده جرتان كان قاب ملاحان سيدارتي ده او جران كرتا او نيدا ده كسوماكتي هذا أرتدي يري يري ساخني كان كرتها ديرتو وين هذا كوتا على وشي كذا مقرته وكاسا أصحابتي إذا مركا كل سكينة أيضا كلال أو حد صوب حدا إساس وجل عنت أصحابتي إذا وأركي كرتين سيدو قروح بدن لو كسو سميه هذا حارواتي بس بس كل هاد انا صحن كان سو سارتو ما شاء الله تبارك الله عادي ما انا كدوا بهاليرو عجيب وكال اسكار كسو بحد تيستي جادني نينكي ددمي اون با نينك شاكين كرو اذن كادو حق شاكين كرتين مالهان يا سو مالم حكومة ماهدي وحي اشي سكو داخل اونتي سكو داخل ماهينا وحي ارقي سكو داخل اونتي سكو داخل تاس ايد ما ماهين ما شاء الله تبارك الله وكاسا عاد ما هن ايه وحا اوكد قدينا يا ان ايشك ان ادري منها ان ايه بحاش محي ايه تو ان ادري انتين ان ايه بحاش جلعان تهاي اوساس اسوقات ميسو وملكا سوقات يسد ايه وحتاغن وقري اهو دونت كامدا ما هن ان عرورتن بيتسد ملكي لو جلعيه ما شاء الله سايد ايه وعن عيان وانو كفرحان وصوبتو ايه وحي الك جلن ايضا مقاعد لك سوق هذا يوم حيد لك الجيف دفاي ولك الجيف دنعي لكن ستنوى تناكل ليس لبوك سوسيني عونو كستو عاني هي سي شاحي سي سوق هذا نعي متكي قف وين هذا تهيني ان شاحي قاعد سوق هذا ام كوب قاعد كفيق سوق هذا اذي كوتا لكولي واكنا مرك عربتا ان اساس اغسو تورتينا رجين دونا ان شاء الله ابايد اغسو دربتنا عن اغسو سميه بيتسق روح بدن او صفتي او كالس كارك بالله ويدمات انا كفاية دي ستان رجينا يا ما شاء الله تبارك الله لو ده حبو اكو انا سيدان قروح في بدن ليكو صبحين لقو مشيكين كرا اسحاب تيدا وكاسا وانا دريمي كرتا سيدا اوجي لحسن تهاي او صفت او تهاي وولاشي نلهنكوكين او ايدين لي هديا نقو عصب تهاي سبسكرايب سار هديا نلجو جرتي لايك تدكسي هديا محيه هيتو نقو عصب تهاي